agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday xafiiska GBLG ga ee jambiyoonka horumarinta dowladaha hoose iyo weliba mas-uuliyiinta degmada berbera ayaa maanta kormeer ku tagay mashaariicda horumarineed ee iska kaashadaan xafiiska GBLG ga somaliland iyo weliba hay-adaha la shaqeeya. Sidoo kalena waxa ay kormeer ku soo goobaha maamul daadejintu ka hirgashay sida waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka ee magaalada berbera. Waxaana goobahaasi warbixina ka siinayay mas-uuliyiintani xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada berbera iyo weliba isuduwayaasha wasaaradahaasi. Waxaan dhammaantiin ku leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada magaalada berbera, ilaahay baa mahadle dhammaantiin iska fahamsiiyey. Halka waxaynu marayaan waxaan filayaa inuu ku qanacsanay dhammaantiin wanaagsan tahay, laakiin si aynu geediga hore ugu sii wadno dowladda hoose ee magaalada berbera waxaa ka go-an iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay si fiican idinla shaqeeyaan, inaanu labalaabno shaqadaan hayno. Weliba waxaa noo qorshaysan maadaama aad waddadii iyo sistamkii maamulka aynu iswada tusnay maxay tahay inaanu mas-uuliyadda qaadano si buuxda. waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii in badan oo ka mid a maxay tahay shaqadii heer degmo usoo dhaadhiciyey, anagoo jecel inteera hadhee laabana inay iska soo daadejiyaan haduu la yidhaahdo. mas-uuliyiinta ka socday xafiiska GBLG ga Somaliland ee jambiyoonka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee degmada berbera sida ay u hirgeliyeen mashruucaasi maamul daadejinta iyo weliba horumarinta ay ka sameeyeen mashruuca GBLG-ga. Socdaalka wadajirka waxa weeye mid lagu qiimeynayo barnaamijka GBLG-ga. Halkan waxaa jooga agaasimeyaasha guud oo dowladdii dhexe qaybtii qaabilsanayd maxayde maamul daadejinta waxbarashada iyo tacliintii, iyo dabcan kolba degmada aan markaa u tegino. Socdaalka marka wuxuu daaran yahay waxa weeye kormeerid iyo kuurgal wadajir ah oo mar qura la isku qabanayo. Halkii markii hore gooni gooni tacliintana gooni loogi jiray, caafimaadkana gooni loogi jiray, ayaa kulli GBLG tiimkii oo dhan wada socda ayaa maxayda qabanaya. Runtii waxaan ku bilownay Hargeysa shalay, maantana berbera, Brito, Borama, Tagoxtina, Gabiile, saasaan ugu wadanaa runtii. It's a pleasure to be in Berbera here again. And I love the vision that the municipality have developed together with the people of Berbera, this vision of a green and clean city. Go outside, you'll see a beautifully clean place. And many of the other cities of Somaliland can learn from this example. Halas, you go to Hargeisa, it's not very clean. the other example is, 5 years ago, Berbera started financing education. 5 years ago. In 5 years, they've increased their budget by 10 times. So 10 times, they started with, what was it, 40,000. This year, $500,000. This is commitment to change. This is commitment to move. agaasimayaasha waxbarashada caafimaadkii arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si weyn ugu ammaanay dowladda hoose ee degmada berbera maamul daadejinta ay sameeyeen iyo weliba qaabka ay u wadaan arrimaha la xidhiira waxbarashada caafimaadka. waxbarashada runtii marka loo eego sectoriska kale waa toogu ugu weynee runtii si loogu talagalo hirgashay. waxaana ballan qaadanaa intaa ka badan inaan sii daadejino oo dhammaan awoodda waxbarashada ee degmada aan dowladda hoose si toos loogu wareejino. Marka hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay serviceka kale la socda xagga operationka, iyo hadday nooc kasta marka adeega waxbarashada tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay si dhow ula shaqaysaa dowladaha hoose, waxay diyaar u tahay inay kala shaqayso adeegyada maamul daadejinta. Diyaar baanan u nahay inaanu annaga oo wada jirna aanu soo daadejino maamulkii, ka wada shaqaynana marka xataa la daadejiyo oo aan lagaga harin dowladyo. waxaan jecelahay in aan caddeeyo inta aan aragnay meelaha uu ka socdo maamul daadejintu iyo degmooyinka aanu ka socon in serviceku kala duwan yahay, in waxyaalo badan lasoo kordhiyey. waxay la tahay marka la iska kaashado adeegyadaas
fidintooda dhinacii dowladda hoose dhinacii wasaaradihii dowladda dhexe iyo mucaawanadii iyo barnaamijyadii horumarinta aynu ka helanay caalamka markay saa isula jaan qaadaan horumarkoodu waa wax muuqda oo la arkayo sida ay u horumarinayaan sida iskuulladii u kordhayaan sida ardadii u kordhayso sida xarumihii caafimaadku u kordhayaan sida adeegyadii caafimaadka kor loogu qaadayo bulsho waxna baranaysa caafimaadna haysataa ayaa horumarkoodu tayo fiican yeelan karaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera